subax wanaagsan dhammaan asxaabta la socota channelka qaraax youtube waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe dhahdo channelkan like-na saarto una share gareyso asxaabtaada waxyaabihii ugu dambeeyay kubadda cagta dhacdooyinka caalamka iyo xaqiiqooyin gaar ah ayaad ku maqli doontaan inta aad la socoto channelkeena saakay iyo waxyaabaha ugu hadalhaynta badan suuqa kala iibsiga ciyaartooyda West Ham United waxa ay wada hadal kula jirtaa ciyaaryahankii hore ee kooxda Manchester City Yaya Toure kaas oo rabaan inay ku sii hayaan Premier League 35 sano jirkaan ayaa isaga dhaqaaqay garoonka Etihad Stadium lasan ayaa sidaas warineysa toddobaadka soo socda bilowgiisa maalinta Axada ama Isniinta Juventus ayaa laga sugayaa inay soo bandhigto Cristiano Ronaldo sidoo kale Gonzalo Higuain oo 30 sano jir ah ay siiyaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea Calcio Mercato ayaa warkaas warisay Chelsea ayaa sidoo kale laga sugayaa maanta inay ku dhawaaqdo saxiixa ciyaaryahanka qadka dhexe ee kooxda Napoli xidiga lagu magacaabo Jorginho oo 26 sano jir ah London Evening Standard ayaa warkaas daabacday Manchester City ayaa wali ka harin rabitaanka xiddigaas kaas oo la sheegay inuu u soo duulay London si walba labada kooxood ee ka kala dhisan Manchester iyo sidoo kale London ayaa ku wada dagaalami doona xiddigan Everton waxay isku day doontaa inay 22 milyan oo lacagta boonka ah ay ku soo qaadato ciyaaryahanka reer Colombia ee difaaca dambe ka ciyaara kooxda Barcelona ee Yaramin oo 22 sano jir ah majalada Daily Mirror ayaa sidaas warisay bartilmaameedkii Liverpool Nabil Fekir oo 24 sano jir ah ayaa loo sheegay in wali uu rabo inuu u dhaqaaqo kooxda ka dhisan Marseille sababtoo ah ciyaaryahankan kuma qanacsana in mar kale uu joogo horyaalka Faransiiska Daily Mirror ayaa sidaas warisay Redis tartan xoogan ay kala kulmi doontaa kooxaha Ingiriiska ka dhisan oo xiiseynayaan xidigan waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Arsenal Chelsea oo dhamaantoodii raba Nabil waxyaabaha kale ee saaki ugu waaweyn suuqa kala iibsiga waxaa ka mid ah Juventus waxay doonaysaa in Cristiano Ronaldo marka ay soo bandhigaan kadib ay galaan wadahadalada xidiga lagu magacaabo Marcelo oo si fiican isku yaqaanaan Cristiano Ronaldo si ay beddel kaga dhigaan Alexandro kooxda difaacaneysa horyaalka Talyaaniga Serie A ayaa sidoo kale wadahadalo kula jirta Matteo Darmian oo Manchester United ka tirsan Barcelona ayaa mar kale dalab ka gudbisay Adrian Rabiot oo 23 sano jir ah kadib markii ciyaaryahankaas shalay laga soo diiday dalabkaas Mundo Deportivo ayaa sidaas warisay intaas waxay ahaayeen waxyaabaha ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo hadalhaynta saaki ka jirtay suuqa fadlan like saar subscribe dah una share gare asxaabtaada maasalid